waxaan rabaa halka inaan ka yiraahdo waddan aanay abwaaniintiisu hormuud ahayn, waddan abwaaniintiisu aanay jihaadka iyagu safka hore ka gelin, waddan abwaaniintiisu iyagu aanay bilaabin sidii dalkan dib loogu jihayn lahaa, waddan abwaaniintiisu aanay isbarbar dhigin taariikhdeennii hore tan hadda aan ku jirno iyo taariikhda mustaqbalka, waddan abwaaniintiisu iyagu aanay awoodda maamul dalka hore ula wareegin, waddan abwaaniintiisu aanay dadka u sheegin in la kala garto samaha iyo xumaanta. Waddankii aad suugaanta ku soo dhisteen, waddankii aad halyey ka tirsan Afrika aad ka dhigteen dunidana laga yaqaanay, waddankii idinku aad xoogga soo geliseen nasiib darro waa burburay. Waxaan nasiib maanta ah in fanaaniinta iyo abwaaniinta halkan fadhiga ay kuwa hore iyo kuwa badan oo dhallinyaro ah ay isugu jiraan. Waxaa halkan ka muuqata iyaga lafteeda in qoraysidhiibkuna halkan uu qayb ka yahay, in dhallinyaro badan oo sii wadi doona dadaalkii idinku aad ku soo jirteen 60-70 sano la soo dhaafay halkan fadhiyaan waa wax dowladnimada farxad gelinaya. Waxaan idin sheegayaa aniga iyo madaxweynuhuga inaan aqoonsannahay doorka aad ku leedihiin bulshada. Waxaa kaloo idin sheegayaa haddii aan la idisiin doorkiina inay dib noqonayso halka in dib loo dhiso. Waxaan marka ku bilaabi doonaa inaan qaadano taladii uu Cabdibox Masiiye oo ahayd yaanan kala raagin aan isku badnaano. Marka shaqada maanta waxaan ku bilaabi doonaa shirka aan hadda aniga iyo guddigii na geli doono, iyadaga ii sheegi doona waxyaabaha ugu horreeya ay u baahan tihiin. Waxaan ka bilaabi doonaa haddii Ilaahay iraado inaan waxyaabaha aan ku heshiino islamarkii aan fulino, in halkan akademiyada idin dhisan tahay, xarumihiina kalena aad rabtaan inaad dhisataan halkan aad ka sheegteen. Sidii aan howlahaas u fulin lahayn, waxaan rabnaa inaan intaan fulisan aan ka wada hadalno, sababta ah dowladdu markay wax ballan qaaddo waa inay fulisaa. Waxaan rabaa marka dardaarankeenna inuu ahaado hadafka dowladda iyo kiiniga inuu ahaado inaan soo celinno waqtigii aad hore kulligiin u garanayseen oo ahaa waqtigii suugaanta lagu dhisi jiray dowladnimada. Waxaan rabnaa inaan bilaabno suugaanta inaan u isticmaalno in lagu wacyigeliyo shacabka si quliibtooda loogu dhiso. Waxaan rabnaa in suugaanta lagu taageero nabadda iyo xasiloonida si loo soo celiyo qabkii iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa in suugaanta lagula dagaalamo qabyaaladda si dib loogu yaglaado qaranimo cusub. Waxaan rabnaa inaan suugaanta uga hortagno kala qoqobnaanshaha oo anaga shaqeyno midnimada iyo isu soo dhaweynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan suugaanta ku degino dagaalka iyo colaadaha oo anaga shaqeyno dowladnimada iyo dib u heshiisiinta. Waxaan rabnaa inaan suugaanta uga shaqeyno inaan ku kala socono xaqa iyo baabilka. Waxaan rabnaa suugaanta inay noqoto meeshii aan runtii isugu sheegi lahayn oo aan isaga qaban lahayn kuwa ka shaqeeya qabyaaladda iyo qaranka muslimiinta. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed kulligood ugu sheegno suugaanta inuu dhammaaday waqtigii qabyaaladda.
madama idinku aad abaabulantiin, madama gudigiini abwaanintu shaqaynayo, madama dareen uu idinku jiro ka badan dadka intiisa kale, madama ilaahay uu idin siiyey faham laydinkula xisaabtamaayo fahamkaasina uga faa'iideysaan bulshada soomaaliyeed, maadaama aad abwaaniin maaliyeed tihiin oo aadan lahaynina gobol iyo qabiil, laakiin aad lihtihiin dad u dhexeeya dadka soomaaliyeed oo dhan, maadaama qof walba uu codkiinu gaari karo, maadaama qof walba uu ku khasban yahay inuu idin maqlo sababtoo ah murtida iyo caqliga aad xumbaliin, waxaan rabaa maanta inaan ku ballanno, maadaama dowladda aasaaskeedu uu noo dhisan yahay, maadaama aad ka shaqaysaan in quluubta shacabka aad u jeedisaan jihada saxda ah ee qiblada, maadaama shaqadii aad bilowdeen dabaysheedii aan dareemayno, waxaan u baahannahay shaqadaas dardargelinno. In marka shaqadaas aan u dardargelinno, waxaan ka shaqaynaynaa sida aad sheegteen inaan badinno kulamada, go'aamada maanta aan shirka ka soo saarnana aan fulinno. Waxaan halkan idinkaga sheegayaa marka, haddii idinku aadan bilaabina inaad dalka jihaysaan, haddii aadan bilaabina kuwa raba dangaara inay ka shaqeeyaan ay arrinta u sheegtaan, haddii aadan u sheegina inay ku dhowaad 30 sano oo qarandumisnimo aan nagu filan tahay, haddii aadan u sheegina dunida inaan ka harnay, inaanan u aqbalin in caruurteennana ay dunida ka haraan, haddii aadan u sheegina mustaqbal cusub ayaan rabnaa inaan dhisno, cid u sheegaysa ma laha. Waxaan soo dhaweynayaa sidaad sheegteen inay dhab tahay inaan dunida dhacnay, inay dhab tahay inaan dunida ka harnay, inay dhab tahay meeshii nala ka cabsan jiray ina la quursado, inay dhab tahay in soomaalinimadii ay korka ahaan jirtay ay hoos tahay. waxaan u baahannahay dad soomaaliyeed oo qira inay khasab tahay in danta guud laga shaqeeyo. dadka soomaaliyeed inay dhib soo maraan waa dhab, in dalkeenna aan duminay waa dhab, inaan sarihi naga dhin waa dhab. waxaa ka sii xun in qayb quluubteenna ka midana ay duntay. si loo soo dhiso ciddii soo dhisi lahayd waa idinka. waxaan laakiin idinkugu bishaaraynayaa anigu inaan aaminsanahay in soomaaliya ay dib u dhismayso, inay ku socoto dariiqi saxda ah, in sharafdii karaamadii ummadda soomaaliyeed ay soo noqonayso, in waqti kooban gudaheed dalkan dunida ay ku soo ordi doonto, in annaga shaqo naloo soo doonan doono, in iskuullo iyo isbitaalo naloo soo doonan doono, in soomaaliya ay mar kale noqon doonto libaaxyada geeska Afrika.